howlgallo lagu xoreeyay dhul badan oo ka tirsan shabeellada hoose iyo gobollo kale ayay qayb ka ahayd wiilo cabdicali faarax oo ka tirsan ururka afraad ee ciidamada kumaandoosta xoogga dalka soomaaliyeed. 12 sano ka hor inta aysan ku biireen ciidanka xoogga dalka, al-shabaab ayaa gowracday aabaheed cabdicali faarax oo ahaa biirelay xilligaas. Waxa uu iska diiday aabaheed inuu bixiyo lacaga baada oo al-shabaab ay weydiisteen, kadibna waxay u dileen si arxan daran. Dhibtaas markii ay kula kaceen wiilo aabaheed, waxa ay mar kale al-shabaab dil u geysteen seygeedii oo ay u haysay caruur yaryar xilligaas. Hadda waa agoon, laakiin go'aanka nolosheeda ayay wax badan ka bedeshay. Waxaa ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliya ururka afraad danab. Waxaa igu dhaliyay inaan galo. Markii hore aabahay wuu dhintay, wuxuu dhintay si silac ah, hasoo beer leh. Beertiisa ay ku taalo guriweyn xaldhay lacag keen, lacag ninku dhiig waa waa la biriyey. Ayaga la biriyeyn ururka al-shabaab ummad Soomaaliyeed loo soo diray. Canshuur diiday, kadibna anigu waa weynaanay, waa koor, waana la koriyey. Anigii meeshaana galay xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilmeyga hadda agoon wey aabahood, wuxuu ka tirsanaa ururka afraad danab dhammaanduuleedu ahaa. Xariirtii waa agoon, ayagaa dilin aabahood. Ani markaas leba go'aansadaba inaan dhiiggooda banaysto. Awalbakayga waa banaysteen. Waxaan kala tashada oo iga saacidiyey. Ani maalintii la ugu horreysay oo la qorayay cabdi qayb diida isoo qoray, diyaarada la saaray, waa la dhiigay, waa lagu soo tababaray. Kadibna tababarkii labaad ururkaana u galay. Markii labaad oo la tababaraay oo ururkaana u soo muddo 5 sano oo tababarkiisi ilaa hadda ku jiro. Mar kasto maalin walba ama mar walbo dagaal qaadayo oo waa ka mid ba aan kama haro. Anoo qor weyn ku kubaysan mar walba anoo taagano difaaca qaranka dalka Soomaaliyeed, dhiiggii shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed anoo badbaadinayno. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba la joogay inay iska difaacaan dadka xabjiryaalka oo dhiiggii ummadda Soomaaliyeed banaysta. Wiilo oo dhiigga aabaheed iyo seygeedii ay si xaqdarro ah arxanlaawayaasha al-shabaab u daadiyeen waxay hadda ku faraxsan tahay guulo miro dhal ah oo laga gaaray howlgallo lagu jabiyey al-shabaab oo qayb ay ka tahay tan iyo markii ay ku soo biirtay ciidanka xoogga. Maryan Siid Cali Shariif oo iyadana ah sidoo kale askariyad ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa xilli ay ku sugnayd jiidii hore ee dagaalka ee degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose waxay si dhiiran uga hadashay mudnaanta ay siinayaan sidii ay dalkooda uga dhigi lahaayeen goob nabad ah islamarkaana ka caagan argagixisada. Horta midda ugu horeysa waxaa waaye ciidanka waxaan kusoo biiray 2013 bishii 15-teedii aan kusoo biiray. Dagaalo badan iyo iska horimaado badan shabaab buunu soo dhex maray oo wadamo badan aan ka xoreysanay. Marka waana sii wadi doonaa dadaalkeena hadduu Ilaahay idmo. Shabaabna waxaa waaye gobolkooda, waa dad gobolkooda sii dhacaya, awood ay leeyihiin. Hadeertan waxaan ugu baaqi lahaa yacni anigaba hadeertan waa hooyaan ahay, hooyo Soomaaliyeed oo u soo istaagtay in ay dhulkeeda, dadkeedii, dalkeedii, diinteeda cadowga ay ku xurayso. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqi lahaa in sida aniga oo kale ay ayagana kor u soo kacaan, ay kasoo dhex muuqdaan shacabka Soomaaliyeed. Dumarka ayaa kaalin weyn ka qaadanaya dagaalada looga soo horjeedo nabadiidka al-shabaab. Qaar badan oo ka mid ahna waxay hadda ku sugan yihiin furmaha dagaalka si ay dalkooda u gaarsiiyaan nabad iyo barwaaqo. Laakiin al-shabaab ayaa liida dumarka Soomaaliyeed.